kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay. Wiil dhalinyaro ah oo la gowracay kadibna meydkiisa lagu gubay beledweyne iyo faahfaahin dheeraad ah oo dadka deegaanka ay ka bixiyeen cidda falkaasi geysatay. Shirka beelaha mudulood waxa uu ka furmay Muqdisho. Maxaa looga hadlaya ayaase ka qayb galay warkeena ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hawada ayay ka celisay diyaarad qaad ka soo qaaday Kenya oo doonaysay in Puntland ay ka dejiso. Wariye ka tirsanaa saxafiyiinta ka shaqeeya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo muddooyinkan xabsi ugu jiray dowladda Federaalka Soomaaliya, maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa la horgeeyey. Sidoo kalena waxaad warkeena ku daawan doontaan daawadayaal warbixin gaar ah oo aan idinkaga hayno. Halkee ayuu ku dambeeyaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo muddooyinkan saaxada siyaasadda Soomaaliya laga waayey? Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Warar naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay gudaha magaalada, gaar ahaan degmada Xamarjajab agagaarka dekedda magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad halkaasi ku taala oo lagu magacaabo Lul Yemeni, waana ay ka mid tahay maqaayadan maqaayadaha ugu caansan caasimadda ee laga cunteeyo. Waxaana la sheegay in qaraxa laga maqlay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Warar qaarna waxaaba ay sheegayaan in ruux ismiidaamiyey uu isku qarxiyey ilaaliyihii maqaayadda, isla markaana warar hor u dhaca oo aan la xaqiijin karin oo aan goobtaasi ka helayno waxa ay sheegayaan in ugu yaraan laba ruux ay geeriyoodeen, tiro dhaawacyahna ay jiraan. Balse wixii warar ah ee ku soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan biidhnillaahi kariim. Dhacdo murugo iyo uur ku taala leh ayaa laga soo sheegayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii wiil dhalinyaro ah la dilay oo la gowracay kadibna dab la qabadsiiyey meydkiisa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil arxandarro ah oo maanta wiil dhalinyaro ah loogu geystay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku gowraceen kooxo ilaa iyo iminka aan la garanayn heybtooda. Marxuumka oo la dilay kadibna la gowracay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiruus Calawe Siyaad, kaasi oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata moota bajaajka, sidoo kale qof ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixinayay dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday ayaa sheegay in marka la gowracay kadib meydkiisa marxuumka dab la qabadsiiyey. Waa dhacdo aan ka naxnay markii aan maqalnay wiilka maskiinka ahaa ee la gowracay kadib meydkiisa ayay dab qabadsiiyeen, waana carareen. Annaga ma naqaano dadkaasi waxa dilay iyo sababta ay u dileen, ayuu yidhi qof ka mid a dadka deegaanka. Eelada marxuumka oo ka naxay falkan arxandarada ah ayaa laamaha amniga ka dalbaday inay cadaaladda hor keenaan dadkii ka dambeeyey dilka wiilkooda. Ilaa iyo haatan lama oga sababta ka dambeysa dhacdadaasi xanuunka badan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ragga ka dambeeyey dhacdadaasi oo meesha ka baxsaday ay ahaayeen koox burcadda oo doonayay inay mootada ka dhacaan marxuumka. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan oo ku saabsan dhacdadan uur ku taalada leh ee halkaasi ka dhacday. Aadkana ay u hadal hayaan guud ahaanba reer beledweyne. Shirka mudulood ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin miisaan ku leh beesha oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay shirweynaha beelaha mudulood, kaasi oo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Shirka oo ka dhacaya mawlaca Macalin Nuur ee ku yaalla degmada Hodan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, culummada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Furitaanka shirkan oo ahaa mid wadatashi ah ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, waana wejigii labaad ee looga arinsanayo aayaha beelweynta mudulood. Sidoo kale
shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 isha ah waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyay iyadoo ciidamo badan la dhigay xarunta uu shirka ka dhacayo oo ah mawlaca macali nuur ee degmada hodan gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan go'aanada ay isla qaateen dhinacyada kala duwan ee ka qaybgalaya shirkaasi siyaasiyiinta buuqa shirka ka dhaliyay ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid a salaad cali jeele oo beeshan ka soo jeeda kaasi oo halkaasi ka jeediyey hadallo xanaf leh oo siyaasadaysan hase ahaatee mar qura ayaa laifkii ay tabinayeen qaar ka mid a tv-yada soomaaliyeed hawada laga saaray kadib markii salaad cali jeele halkaasi uu tegay isagoo aan lagu martiqaadin mikrofoonka balse halkaasi waxaa difaacay cali mahdi maxamed madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya oo sheegay xilligan qof kasta oo mudulood u dhashay in ay qasab tahay in fursad loo siiyo in uu fikirkiisa dhiibto islamarkaana aan cidna lagu dulmin fikirka ay aaminsan tahay sheekh shariif sheekh axmed ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay shalay markii madaxweyne farmaajo guulaystay aniga iyo xasan sheekh garbaha istaagnay cid nagu tiri ma jirto innaga ayaa istaagnay ee innaga ayaa door bidnay hadda madaxweyne farmaajo mandate ayuu leeyahay waqtigiisa ha dhammaysto dadka anaa ugu adkaysi badan isku haysta haddii aan isku raacno in madaxweyne farmaajo kursiga loo daayo waxba kama qabo laakiin waxaan hubaa doorasho qofii cod ah inuusan qaban karin xitaa haddii 20 sano la siiyo ayuu yidhi madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo isagoo ka hadlaya madaxweynihii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay cali mahdi maxamed kaasi oo sheegay in qorigiisii cadaama uu u yaallo gurigiisa islamarkaana rasaas ay ugu jirto haddii madaxweynaha uu diido in doorasho uu qabtana magaalada dagaal uu ka dhici karo waxaana sidoo kale jirta in halkaasi uu ka hadlay madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo isaguna u soo jeediyey guud ahaanba beesha deegaanadeeda in ay culayska saarto sidii horumar ay u gaari lahaayeen warbixino kale ayaa inoo soo socda balse markana haddii aynu eegno mid ka mid a saxafiyiinta ka howlgelayay magaalada muqdisho ayaa maanta la horgeeyey maxkamadda ciidanka qalabka sida wariye maxamed cabdiwahaab nuur abuuja oo muddo dhowr bilood ah u xiran dowladda federaalk soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soomaaliya maxkamadeynta wariyaha ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada ah qalabka sida ee magaalada muqdisho sidoo kale waxaa dhegaysiga dacwadda wariyaha goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ururada saxaafadda wariyaal waalidiin maxamed cabdiwahaab abuuja doonaya in xorriyadiisa uu dib u helo maxamed cabdiwahaab abuuja ayaa xarigiisa waxaa si weyn uga xumaaday guud ahaanba bahda warfidyeenka soomaaliyeed iyagoo horay u cambaareeyey tallaabada dowladda federaalk soomaaliya ay ku soo xirtay haddii aynu dib ugu laabanno warar dheeraad ah oo naga soo gaaraya magaalada muqdisho oo ku saabsan qaraxa ismiidaaminta ah ee halkaasi ka dhacay war hadda naga soo gaaray ayaa sheegaya in qaraxa ismiidaaminta ahaa uu ka dhacay degmada xamarjajab ee magaalada muqdisho gaar ahaan meel u dhow dekedda muqdisho qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad halkaasi ku taala oo lagu magacaabo lulyemani kana mid ah maqaayadaha ugu caansan ee magaalada muqdisho wuxuuna ahaa qarax weyn oo laga maqlay qaybo ka mid a magaalada warar hordhaca oo aan helayno ayaa sheegaya in qaraxa uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa kaasi oo isku qarxiyey dad maqaayadda ka qadaynayay xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa la sheegay in maqaayadda ay aad u buuxday xogta aan helnay ayaa sheegaysa in khasaare kala duwan oo nafeed uu halkaasi ka dhacay waxaana dhimasho iyo dhaawac laga soo sheegayaa dadkii halkaasi ku sugnaa inkastoo weli tiro rasmi ah aan la hayn hase haatee wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan dib idinku soo gudbin doonaa hadduu eebba ka raalli noqdo waxaa inaga xasuus ah daawadayaal muuqaalkan kanxiga waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin gaara oo aan diiradda ku saarayno halkee ayuu ku dambeeyaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi oo toddobaatyadii ugu dambeeyey laga waayey saaxada siyaasadda soomaaliya fadlan muuqaalkan waxaad ku daawan doontaa xogihii ugu dambeeyey soomaaliya dhinaca doorashada soo xulista ra-iisul wasaaraha iyo khilaaf miyuu ku maqan yahay cabdi xaashi cabdulaahi mise cillado kale ayaa jira waa su-aasha isweydiinta mudan oo si weyn loo hadalhayo
muuqaalkaas ayaa daawan kartaa haddii aynu eegno warbixinta ugu dambeysa warkeennana hawada ayaa laga celiyey diyaarad ka imaaday dhinaca dalka kenya oo ku soo jeeday puntland sida ay warisay warbaahinta maxalliga ah ee dalka kenya waxaa toddobaadkan hawada puntland ay dowladda soomaaliya ka celisay diyaarad siday qaadka nooca loo yaqaano miroga taas oo kasoo duushay nairobi kuna soo jeeday gudaha magaalada gaalkacyo qaybta waqooyi oo ay maamusho puntland wararka ayaa sheegaya in maamulka hawada soomaaliya uu ku amray diyaaradaas inta aysan degin ka hor in dib ay ugu laabato halkii ay kasoo duushay oo kenya ah sidoo kale urur ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka kenya oo ka hadlay tallaabadaas ayaa sheegay in celinta diyaaraddan ay u geysatay dhaawac dhaqaale oo aada u weyn maaha markii ugu horreysay oo dowladda ay dib u celiso diyaarad qaad ka soo qaaday dalka kenya oo doonaysay in gudaha dalka ay soo geliso balse shaacinta warbaahinta kenya ay shaaciyeen xogtan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqday isniinta maanta ah in dib loo furayo guud ahaanba hawada soomaaliya oo duulimaadyada caalamiga ah ay soo geli karaan ayna ka bixi karaan warkii oo aad kala socoteen hel shacab t v waa naga intaa haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino asxaabtaada kale la wadaag warbixinada iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino hel shacab t v waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.